السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تونا أحسن تواضي يا الميل كسودون إن جلسوا عتان وهبين يوم سبتي هبيش شجون نيسي جلسوا أفر سنة دلوقتي يكون يا ربي لواتن كا قلوا بدأت برامج كنا كم قل دون تان نوحة كم إذا شكي بدن وهدية يقول لا شيء غير لورد سيو مدافعين يهور يا سومالي محمد عبد الله فرماجو يعد مشروع عاصي وده يهلك أي وحمر يان ودنكا كونفور أفريقيا ولا شيء غير إن صدح دي بلود يجوه الرئيس سنة كا لجود ليدت قارية لح كن أوقف يحال كا ودنكاسي أو كسي دري iyo waddanka Eritrea oo dagaal xoogan ku soo qaaday gudaha dalkaasi Itoobiya iyadoo xiriirka labadaas waddan oo Itoobiya iyo Eritrea uu sii xumaanayo qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay si rasmi ah u bilaabay mashruuc ay ugu magacdareen guriga madaxweynaha shacabka oo la sheegay in guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mashruucan ayaa waxaa durbahareeyay muran ku saabsan sababta farmaajo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadka ugu lacagta badan guud ahaan wadanka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed oo milyaneer noqday guud ahaanba intii aanu xilka madaxweynaha Soomaaliya aanu qabanin sababta xilligan ku soo beegtay in loogu dhisayo guri iyo baahida ku kaliftay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shacabka xilli ay gaajo iyo haraad ugu nafbaxayaan kumanaan qof oo Soomaali ah guud ahaanba gobollada dalka ay kala duwan abaar xun ay ka jirto waddanka qaybihiisa kala duwan oo la soo sheegayo in dad fara badan ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad sida uu faafinayo ergiga abaaraha iyo u qaabilsan bini'aadanimada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana la soo tebinayaa in xaaladda waddanka ee dhanka abaaraha ay kasii darayso mashruucan la sheegay in guriga loogu dhisayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa bilaabay qaar ka mid ah taageerayaashiisa iyo sida la soo sheegayo xubno ka tirsan xukuumaddiisii xilka madaxweynenimada lagaga guuleystay waxaana la sheegayaa inay si rasmi ah xilligan u wadaan lacago fara badan ay ururinayaan dhinaca kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa xubin ka mid ah baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana xaq uu ugu leeyahay xukuumadda iyo dowlad kasta oo soomaaliya imaata in la siiyo sharaftii iyo weliba qiimihii uu lahaa madaxweynaha xilka ka dega oo la sheegay in madaxweyne kasta oo xilkaasi sharafa ku wareejiyo uu ku leeyahay wax walba oo ku saabsan naftiisa dowladda markaasi xilka ka haysa soomaaliya oo waajib qaran ay ku tahay inay guud ahaanba gudato in madaxweynahaasi hore ay ilaaliso amnigiisa dhaqaalihiisa iyo guud ahaanba wax walba oo u baahan yahay haddii uu madaxweyne farmaajo guri u baahdo ama meel uu degana waxaa mas-uuliyaddaasi laga doonayaa inay fuliso xukuumadda haatan xilka haysa ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu afkiisa ka qirtay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dowladdu maamuusi doonto oo wax walba oo ku saabsan hab maamuuska madaxweynihii hore ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud samayn doonto lamana soo sheegin meel ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ballankii ay qaaday kaga baxday balse waxaa la isweydiinayaa sababta xilligan ku kaliftay in dadkaasi ay madaxweynahaasi hore sheegaan inay guri u dhisayaan ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo rasmi ah oo ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana uu ku dalbaday in guri loogu dhiso iyo in waxyaabo noocaas ah loo sameeyo mana jiro wax wara oo ilaa iyo hadda uu ku beeniyey arrimahaasi oo ka soo baxay madaxweynaha balse waxa ay sheegayaan xoguhu inaanu madaxweynuhu wax badan kala socon arrimahaasi oo xilligan ay dad fara badani baraha bulshada wareejinayaan dad badan oo ka hadlay arrintan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guriga loogu dhisay ayaa waxa ay sheegeen inay ceeb ku tahay qaranka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya in la sheego in madaxweynihii hore ee Soomaaliya guri loo dhisay waxaana ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ka falceliyey waxaa jira dad ajaanib ah oo xitaa ka hadlay arrintaasi lacagaha loogu urinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo sheegay inay iyagana ka qayb qaadanayaan balse dadka Soomaaliyeed ayaa weli ku adkaysanaya inay tahay taasi mid lagu dhaawacayo sharafta iyo weliba qiimaha dowladnimada Soomaaliyeed mana jirto wax ilaa iyo hadda mas-uul ah oo ka hadlay arrintaasi oo guud ahaanba ay xilligan baraha bulshada aad ugu sii baahayso dad badan ayaa aaminsan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynihii ugu musuqmaasuqa yaraa ee soo mara Soomaaliya balse waxay sheegayaan in guud ahaanba xilligan aanay jirin in baahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayso oo guri loogu dhiso aanay meesha ku jirin haddana anigno waddanka Koonfur Afrika oo amnigiisu uu kasii darayo wasiirka booliiska ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu si weyn kor ugu kacay tirada dilalka iyo dembiyada kale ee ka dhaca dalkaasi Koonfur Afrika Becky Sell ayaa sheegay in saddexdii bilood ee ugu horreeyay sanadkan ay dad badan oo reer Koonfur Afrika u ahayd bilo aad u khatar badan islamarkaana qalalaase iyo amni darro xoogan ay wajahayeen guud ahaanba dadka ku dhaqan waddankaasi Koonfur Afrika
waxa uu sheegay in in ka badan 6,000 oo qof la dilay, taas oo kor u kaca ka dhigaysa 200% marka loo eego 3 bilood ee ugu horreeyay sanadkii hore ee 2020-kii. Afduubka ayaa aad kor u kacay, waxaana uu gaadhay 2,300 oo afduub ayaana guud ahaanba ka dhacay waddankaasi Koonfur Afrika muddadaasi 3 bilood ah. waxa kale oo jiray in ka badan 10,000 oo kufsi ah intii u dhexaysay bishii January ilaa iyo bishii Maarso. Master Sell ayaa tiradaasi ku tilmaamay mid laga argagax, wuxuuna ballan qaaday in uu guud ahaanba xididada u saari doono saraakiisha musuqmaasuqa ku shaqaysta, isla markaana sii baahinaya dhibaatooyinkaasi xoogga badan ee waddankaasi Koonfur Afrika uu xilligan wajahayo. waxa uu sheegay Master Sell in wax laga qaban doono guud ahaanba amniga waddankaasi Koonfur Afrika, isla markaana dib u habeyn lagu samayn doono guud ahaanba booliska waddankaasi Koonfur Afrika oo musuqmaasuq fara badan u hadhay. dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadkaasi faraha badan ee ku dhintay waddankaasi Koonfur Afrika, iyadoo dadka ku nool waddanka Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed ay wajahayaan khatar aad u badan mar walbana lagu dilo dad Soomaaliyeed oo maalin walba ay halkaasi ugu dhintaan sababo kala duwan. lama oga waxa ay booliska waddanka Koonfur Afrika ka qaban doonaan amniga waddankaasi, balse dad fara badan oo amniga dalkaasi falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba aanay wax badan soo kordhin doonin tiradaasi oo mar walba kor u sii kacaysa. waddanka Koonfur Afrikana uu musuqmaasuq badan hadhaynayo oo booliisku ay ka qayb qaadanayaan rabshadaha iyo weliba dilalkaasi ka dhacaya waddankaasi Koonfur Afrika, tuugada iyo booliskana aan la kala garanaynin guud ahaanba cidda dilka sida rasmiga ah ugu lugta leh. wasiirka booliiska ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in shacabka iyo booliiska ay la wada dagaalamaan guud ahaanba dambiilayaasha, waxaana uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay si rasmi ah ula shaqeeyaan booliiska waddankaasi Koonfur Afrika, iyadoo lasoo sheegayo in shacabku aanay arkaynin booliis ay wax u dhiibtaan oo ay la shaqeeyaan, iyadoo booliiska mararka qaar lagu tilmaamayo inuu yahay mid ka dhibaatada xoogga badan u geysanaya shacabka. waddanka Koonfur Afrika oo ka mid ah waddamada ugu horreeya dhanka dhaqaalaha qaaradani Afrika ayaa waxaa ku qulqulaya guud ahaanba dad fara badan oo Soomaali ah, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeedna halkaasi lagu dilay, qaarna hantidoodii lagu dhacay. haatana anagana wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya, xuduudka Itoobiya iyo Eritrea ayaa lasoo sheegaya in waddanka Eritrea ciidamadiisu ay weerar culus ku soo qaadeen gudaha dalkaasi Itoobiya, halkaasina ay kula dagaalamayaan kooxda TPLF ta oo weerar culus halkaasi ay ku soo qaadeen ciidamada dalkaasi Eritrea. TPLF ta ayaa sheegtay inay isdifaacayaan isla markaana waddanka Eritrea ciidamadiisu ay gudaha u soo galeen dalkaasi Itoobiya. waxay weeraradaasi ku soo beegmayaan iyadoo xiriirka waddamada Itoobiya iyo Eritrea shaki badan la gelinayo. ra-iisul wasaare Abi Axmedna lama oga xiriirka rasmiga ah uu la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, oo markii hore xiriirkoodu u fiicnaa balse maalmihii dambe ama bilihii u dambeeyeyba laga deerinayay xiriirkooda, isla markaana la sheegay in guud ahaanba waddanka Eritrea uu xilligan u muuqdo mid ka laalaabanaya xiriirkii dowladda Itoobiya uu la samaystay kooxda TPLF ta markii xukunka laga tuuray. beesha caalamka ayaa walaac badan ka muujinaysa dagaaladan u dhexeeya TPLF ta iyo ciidamada dalkaasi Eritrea, iyo weliba weerarada ay qaadayaan ciidamada dalkaasi Eritrea oo ay sheegeen inay dhibaato xoog badan ka geysanayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, oo mar ay sheegeen inay tacadiyo fara badan ka geysteen markii ay gudaha u soo galeen dalkaasi Itoobiya xilli ay taageero siinayeen ciidamada dalkaasi Itoobiya. kooxda TPLF tana laga saarayay guud ahaanba gudaha deegaankaasi Tigreega, waxaana qaramada midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen in ciidamada dalkaasi Eritrea ay dhibaato xoog badan ka geysteen deegaankaasi Tigreega. haatanna weerarada rugaal celiska ay ku soo qaadeen gudaha dalkaasi Itoobiya ay sheegeen inay ka dhalan kareyso dhibaato xoog badan, iyadoo deegaankaasi Tigreegu ay wajahayaan xilligan xaalad aad u daran oo dhan walba ah. akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutaniya kulanti dambe nabadgelyo.